حتى شعبك سوماليلاند ميكروفون قاطعنا عاد ويديسان مانت قد كتر احنا متقعنا سوماليلاند هالكي يسعو طلبة كوني صدنك وحلقة يا بينا نبغل كي بحلقو شي ما تشرتو ان استيتيوشن اما هاي الدولة ديت او سكر تله او هفنان لي او ها او هفنان لي او بشقيسة ان شقة دي اللو اقمدي يعيو احساسنا بقول لحدن يسقال برتلماميت يلا ما بقول يدور يصدن هالباك أيا كتيرة يالش شهر مرة وعلى وكرسوك عليه سات وسلام وحوله هذه أي قيامه هلك صنعه وأستري هذا الحبيت جيدا كعنت كويسه سيبر تازم هيك هيك هالسا وهيك هالسا قف ك الدنيا نكون نالي إنه ديجان كيسي عشرة قف كمسلم لكن هو بكسي حق ترى الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتي هبندا وديالي دلهانتين ملك استود دنيا دعالة ديدات كشوكتان كسر وادا قيب كلام بحلقات كلو كمدة برنامج كنا تحناها قلين إلى كل أنك قراقة هدي الله ود لا يدمو واحد دور كني دعوة هنا صارا أما باين برنامج كنا كوكر فين دونا لقينا لما قاب حي ولا شهر مر ورا كاس ومنوع سمي هي قراقي سو عبد الرحمن عثمان كاس أو أه قراقي بوجني أي برنامج كيقول مرتيا عبد الرحمن كسر دبو CBTV هي برنامج كا قلن and وغيرين هدي الهواء دلعيد ما برنامج كان وحنودير تكسر دونا دي كنا هنسيان خرابة وشغي وعاد قرتي and هدي سؤال شو هران بوبسيو محاك هو كل في إن هذا قلن قاطم موضوع عني هر مركا الحقيقة بسم الله الرحمن الرحيم and الخديرة وانك سلام يا ولال وانا ندوه هاي CBTV وانو ما هاد نقيا رنتي برنامج كان قيمة حلا iyayna nu qorfeyna buuga yoolo shahr mar mar maanta su'aash koowaad ah maxaa ku kalifayna in areadan ama wad wax ka qorto in horumarka iyo horumarka waara wuxuu yahay iyo magaran saay loo aqoonta la Soomaaliyeen iyo waxan runtii in horumarku adduunyada oo dhan waa isku tabayad haddana uu kala duwan yahay waxa laga yaabaa horumar wadan u shaqeeyay in uuna wadanka kalena sidii ugu shaqeynin oo sidii uu wadanka ugu shaqeeyay waxa laga yaabaa in aadiga dabeecadaada meesha aad ku nooshahay cida aad tahay iyo waxa aad aaminsan tahay ay ka duwanaayaan in horumarkaadii ku shaqeynaya taas ba keentay runtii in horumarku laftiisu uu noqdo wax caalami ah taas ba inuu kaliftay inuu horumarka adduunyada aynu ka sheekeyno sideedabana horumarku waa waxa imka aynu demokraatiga ka ahayn 15 sano ugu dambeeyay sida adduunyadu kala dheereysay ee qaar ba magac loo bixiyay qaarna ay yihiin qaar aynu ka midnahay qaarna ay yihiin qaar aynu fiksano oo laga yaabo in aynu ku tiirsanahayba waa kii awaan in qasim lahaa in dayxa la kala boobaya iyo dirirkii cawleed xidigtii dagaariye la dhaaf diilintii guray diba dibba la xaha loo eegaya iyo jira dida cirtiidhiye dabeylaha rag baa kala yaqaan dowga loo mare ee nin daadii halka gaadhay oo daalan baan ahay daalan ba marka taa adduunyada way wataan tanaadee halka martaynina waa kan daalanay halkan ee joognay meelahan iska jooga runtii in aan arinta magaran saay ku baraarujiyo dadkeena oo aan soo dhaweeyo oo aqoonta adduunyadu hore ugu martay aan halkan dhaw keeno oo qofka Soomaaliga aan fahansiiyo ayaa runtii igu kaliftay inaan eeriyo wax ka qoro waxa ugu dambeeyay yoolashan markaan wax ku qornay leeyahay yoolasho horumar waara waxa ku horeeyay qaar ka loorin jiray yoolasho kun ka sano oo 2000 soo bilaabmay ilaa 2015kii buugeenana wax ka hadlaya 2015 ilaa iyo 2030 oo ayna wali gaarin marka 30 iyo 15 ka sanadood yoolasha lagu shaqeynayay 30 wadan oo ay Soomaalidu ku jirto wax alle waxay ka faa'iideen haba yaraatee ma jirto hal sabab baara ugu muhiimsanayd oo ka dhaxaysay dadkaasi may fahmin halkii adduunyadu u socoto waana dagaalamayoon dhexdooda dirri runtii taas ba keenaysa in aad adigana ku magaran saay ku hawl geliso in aad tiraahdo waa dadkaygu muxuu mar walba adduunyada uga dambeeya oo maxaa aniga ii gaar oo dib yahaya waxa kale oo ku dartaa horumarku sidiisaba ma aha wax ku yimaada hal isbitaal ama hal mar soo dhaca wax weeyaan waa wax ku yimaada siyaabo yar yar
ووح أي أركت هاي إن مر لو دجارو ووح أباهن إن لم يدعي عدود يعقلك يقانت يكرتدا أو مر والبنا الله ملايو ساي هروج صعته وح رنتي أنا عاد إي مكان ساي ديرجليا وحق إي ديرجليا قارك مدى أبوان ديني برجي هريا رقانت بس إنه بدنين نوالها أو أقانتو دو كذا بقاد وين سنيد أقان فر بدنين مكحيسنو تصارهان إن إن الله نحرست أبوان تمعته أي جواي كتري جواي جسا وح كتري تدور عرني مع شيو ولجين إنك عدود الله بتاع عمرجين اللي ناكل من عايدة سوق جدا عرور يو نوين سرقة على اليد الراعة عرضة وح لجو حوك سدا كعكناتها علن هدي أما حلاق بصدو عم بحن قوة علن بقى أما حلاق بصريا علن هدي أما حلاق بصدو ما أنت مين الله يروح هيسن عم بحن قوة عود لا إسبريا شرفت وكاع تبيا قعمه إسود عويا شينك عصلا عقلي إسود بير سدا علبيين كرا runtii hadeen aqligeena cududeena iyo cilmigeena iyo waxaan isku geysano oo aanu fududayno waxaan isleeyahay halkeen maanta joogan oo ka dhaqaaq karnaa taas runtii aniga oo ay ruuxayso ayay ugu kaliftayna buugan aan soo saaro haddii aan kaana de cilmiga aad baratay wax xiriir keenay dabcan ha of course in shahaadadii labaad waxaan ku diyaariyay cilmigan cilmigii la halmaalay shahaadadii imka ugu dambeysay doctoralkana runtii sustainable development iyo diplomacy ayaa runtii ku sameeyay labadaba waxa la yiraahdaa caadiyan wax weyn waa cilmiga imka adduunyadu ay ku magaraysay tacaamusho waana waxan inta badan ka shaqeeya waxa la yiraahdo political diplomacy ama siyaasada dhaqaalaha waxyaabaha la halmaala waxa kale oo runtii aad u cajiib oo iyadana ku dhiirigelinaya in waxaad u baahan tahay cilmiga aad baratay in uu ficil uu magaraysay aan anfac yeesho si uu anfac u yeeshana waxaad u baahan tahay inuu mushkilad ku haysato wax xaliyo mushkilad bulshada haysatana wax xaliyo rasuulka kaleey salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray allahumma inna nas'aluka cilman naafican cilman naafican cilman naafican waa cilmi mushkiladaadi xaliyay noloshaadi xaliyay oo wax ku taray soomaartada marka runtii taas waxay keenaysaa rasuulka kaleey salaatu wasalaam wuxuu sidoo kale khayrukum anfa'ukum linnaas qofka idinku khayrka badan leh waa qofka dadkiisa anfaca qofka wax bartay mas'uuliyadda sii saarantayo kaan waxba baranayde wuxu badan uu ku anfaco ma hayo laakiin adiga markaad barato khasab waxa inaad wixii aad bartay ficil u rugto si uu dadkaagi u anfaco taas baa runtii iyaduna keenaysa inaan marka aynu eeriyadan wax ka qorno oo buugan soo saarno Cabdiraxmaan buuggu saddex qaybood ayuu u qaybsan yahay guud ahaan yoolasha oo ah intii ugu muhiimsan waa qaybta dhexe intinaan yoolasha gaarin qaybta koobaad oo ka horeysa ee buugga yoolasha horumar waara ayaan u baahanahay bal qorin ee stool taagto waxay ka hadlayso adfaaqido horumar waara ama horumar joogteysan ama horumar raandhis la ka doonto ugu yeero runtii wax weeyaan cilmiga dhaxtaalka u ah horumarkan casriga ah ee qarnigii ugu dambeeyay kasoo bilow 1975 waxa weeyaan waa sustainable development waxa la yiraahdo ama horumar joogtaysani waa waxa dhaxtaalka u ah horumarka imka adduunyada ay ku socoto waxa la economic diplomacy kuna ku shaqeeyo waxaynu u baahanahay inaynu fahanno maxaa looga jeedaa horumar waara ama joogtaysan waxa lagu qeexaa runtii inuu yahay in qofka adduunyada maanta ku nool uu adduunyada ka guto baahidiisa baahida maanta aad lahayd inaad adduunyadii ka gudato adoon sidoo kale wax yeelahayn in jiilka soo socdaana sidaad oo kale fursadan oo kale uu adduunyada baahidiisa ka guto waa inaad si xaalufin adduunyadii adigoo baahidaadii ka gudanaya markaas si mas-uuliyad ku jirto ayaa waxaad u isticmaalaysaa khayraadkii adduunyada yaalay si mas-uuliyad ku jirto ayaad u soo saaraysaa una isticmaalaysaa runtii sidaas lagu qeexaa marka sustainable development haddii aad rabto mashruuc ama horumar joogtaysan inaad samayso waxa already la sii qeexay oo magaraysay la sii sheegay waxyaabaha aad u baahan tahay inaad tixgeliso koow marka koowaad haddii si mashruuc aad samaynayso ee horumarka ah uu kaaga haro oo u joogtaysmo waxa loo baahan yahay inaad dadkii waxaan isticmaali lahaa ama ka faa'iideysan lahaa aad ku qanciso oo ay mashruuca iyagu yeeshaan oo dhaqaale ahaan uu noloshoodii wax ka bedelayo markaa arkaan noloshoodii wax ka bedelayo iyagii baa yeelanaya bulsho ahaana
وإني قنعان إني هرمك كاتسان دام بتصميس كبسوقات دام كاتسميس دتك عادو سميس وين دول كينونه وين أتوشك تمر كورين دام سميس وين هم يجودي جلسي رحاتين ودام هلا محينو كهلنا تقاله إني ساسو سرق قاضية نرشي أتكيد بيرين يا حوله ببيع كعبية حل قادق ولقو بتبادية وحنا نرشي إن كمذا بنقنية لأنه ويانا يا مركا ويل عشرية وحكلو جدنا مهمة هرمك كاتسميس إن أون بيأدي وحبيل هدو بيأدي وحيله oo meeshii biyahaad ka xidhay tusaalahan ay biyihii intee faruurmaan magaaladii qaadaan dee waxa la oranayaa wuxuu ino soo kordhiyay iska daayo waaba kan weyn baabihi dadna waa la xiraya marka marka waxaad u baahan tahay inaad isu miisaanto arrimihii dhaqaalaha iyo bulshada iyo deegaanka saddexda mashruucaaga haduu si wanaagsan uga miisaaman yahay oo aad u sii marka hore uga sii shaqeysay cilmi baaris ku sii sameysay si oo dorostay dadkaaga inay ku qanacsan yihiin mashruucaas wuxuu noqonayaa mashruuc sii jira muddo la manafacaadsado adiga gacmahaaga ka hara mashruuc waara ayuu noqonayaa marka oo sii jira marka mise kooban u sheegno marka hore mashruuc waara ama horumar waara saasa looga jeedaa taasa keenaysa marka in wixii maanta aad sameysay aanu noqon waxa birri ku noqoto haddii laakiin aad tirada kordhiso oo waxa la isbarbardhiga waxa la yiraahdo development iyo growth ama horumar iyo koboc horumar iyo koboc waxay ku kala duwan yihiin horumarka waxa la kordhiyaa tayada iyo lahaanshaha kobocana waxa la kordhiyaa tirada oo tusaale hadda 10 iskuul dhisto dabeetana 10kii iskuul 5 sano kadib laga yaabo inay 3 ka mid shaqeynayaan 7 ka mid ay kharaabeen waxa dhaantay inaad 3 iskuul oo aad tayadoodii hubisay oo aad wixii ay u baahnaayeen iyo wixii aanay ku xidhmeynin aad marka hore ka sii taxadirtay inaad sameysa ayaa ka haboon marka waxaan u baahan tahay development ka hadlaysa inuu tayadii iyo noloshii iyo nuxurkii waxaan aad u sameynaysay inuu wax ka bedelo laakiin tiradii uu qotomisay tiraa halkaana 10 iskuul baan ka dhisay halkaana 10 cel baan ka dhisay halkaana waxaan ka dhisay 10kii ciilaanay waxba dadka noloshoodi ku soo kordhin ama aanay ka bedelin horumar lama yiraahdo ama dadku horeeyay ku buuxsibaan ama dadku ugu horeeyay ugu kharibaan marka runtii taas ba keenaysa inaad qofka horumar sameynaya uu ka wakaro horumar toogtaysan siduu sameyn lahaa isagoo shuruudaha raacaya taas buu ku ka hadlay qaybta koowaad waxaan ugu talagalnay runtii buuggan waa qaybta saddexaad qaybtii koowaad ee soo baxday 2018 qaybtan kuma jirin markii aan ka qayb galay runtii meelo fara badan tababarada lagu bixinayay iyo doodaha laga qayb gelinayay iyo waxyaabaha caankaasa waxay soo baxday qofka Soomaaliga inay ku adag tahay inuu fahmo horumar joogtaysan wuxuu yahay intuuna kaba shaqeynin yool horumarineed marka taas baa keentay inaan cutubkan hore aan ugu soo daro inuu aqoon guud noqdo oo uu isagu inta badan awooda saaro in qofka fahansiiyo waxyaabaha tixgelinaya waxyaabaha iska ilaalinaya waxyaabaha sameynaya iyo fahanka qofka ee mashruuca horumarineed taas baa keenaysa marka qofku inuu si horumarsan ama si joogtaysan uu u fikiro oo markiiba yidhaahdo mashruucan maxaa khalad ku ah maxaa dumin kara maxaa soo dhaweyn kara maxaa wax ka bedeli kara inahaas runtii ugu muhiimsan aad iyo aad qoraa waxaanu halkaa isku la fahmay naga daawadaasho horumarka waara iyo wuxuu yahay buugna wuxuu ka hadlayaa yoolal ama ahdaaf loo dejiyey sidii horumarka waara ee tilmaantii loo gaari lahaa horumarka waara ayaa fulinaya yoolasha horumar waara ayaa fulinaya mid caalamiya mid qaramada ku koobanba ama mid gobolba yoolasha horumar waara ee uu buuggan ka hadlayaa waa yoolal caalamiya waana baaq caalamiya oo 2015 soo baxay saddex ujeedo waaweyn baa laga lahaa ta koowaad waxa weeyaan in lagu dabar jaro saboolnimada iyo gaajada waa ta koowaad ta labaadna waxa weeyaan in lagu ilaaliyo bay'ada iyo deegaanka in lagu ilaaliyo ta saddexaad ujeedada saddexaad ee laga lahaana waxay ahayd in bulshada adduunyadu nabad iyo barwaaqo ay ku wada noolaato saddexda ujeedo ee waaweyn si loo xaqiijiyo ayaa baaqan caalamiga loo soo saaray baaqan caalamiga waa baaq caalamiga laakiin waa baaq qoseeya qaran kasto adduunyada ku nool si uu isagu ugu isticmaalo sida isaga ku habboon u shaqeynaysa isaga oo ka qaadaya halka uu taagan yahay u kala mudnaynaya sida ay iyaga hortobintiisa ay u kala leeyihiin tusaale wadan nabadda muhiim u ah mid kalena nabaddii wuu haystaay laakiin ilihii dhaqaalaha inuu kobciyo ama uu kiciyo ayaa muhiim u ah midna nabaddiina wuu haystaa dhaqaalina wuu haystaa laakiin tayada dadkiisa ayaa hooseysa marka inuu dadkiisa tayadooda iyo kartidooda sare u soo qaado si ay horumarkan u dhaqaajiyaan ayaa isagana mudnaan u ah marka wadanka ayay u taalaa halka uu isagu ka bilaabayo halka uu joogaana ku xiran tahay laakiin baaqan si guud ayuu adduunyada
وخصية منا خصب سيدا أوباق عالمي بأوي هين وقفل يه هير قرن هير قرن وح وقفل يه هالباق قرن يو هرتبين قرن أي استعمالية لكن ما استعمالية كعالمي كه مركا وكل عالمية أما وحوي باق عالمية لكن كشقين يه هير قرن لو قلت لك قلي يعني قرن مض وقو استعمالان هرمريا هرمرين تا قرن كودا إنه هال إنه نقطة بس أما مقرن سميري كدولان halka ka duuleen inuu noqdo marka halkaas ay u noqoto qof ka shaqeynaya mudnaantiisi ama wadan ka shaqeynaya heegsigiisi heer qaran isagoo waafaqsan caalamkiisa waafaqsan gobolki uu ku noolaa la haysta waxyaabaha adduunyadu ay u arkayseen muhiim yihiin yoolalkani waxa shaqeynayaan ilaa 2030 waxaan daba socdeen kuwa iyaga ka horeeyay 2030 saddexda ujeeddo ee waaweyn si loo gaaro waxa la sameeyay 17 yool waxaa lagu lifaaqay si yoolkii madam u yahay halkii la heegsanayay si loo ogaado halka la heegsanayay inta geediyo loo guurayo waxaa lagu tilmaamay lagu lifaaqay wax la halbeegyo halbeegu waa bartilmaameed wax la bartilmaameed yaa lagu lifaaqay bartilmaameedku wax weeyaan in mise geedi ayaynu guureynaa oo maxaynu ku garanaynaa inaynu guurnay iyo in kalena halbeeg yaa lagu lifaaqay marka 17 yeel iyo 169 bartilmaameed iyo 200 iyo dhowr iyo 30 halbeeg ayaa ku jira yoolasha horumar waara buugana intaas oo af Soomaaliya oo waliba laga yaabo in af Soomaali dhow yahay oo la soo dhaweeyo la suugaameeyay oo magaraysay af Soomaali lagu qoray ee runtii qofka Soomaaliga akhrista aanu u arkaynin wax cid kale leedahay inuu akhriyeeyo wax uu ku raaxaysanayo inuu akhriyeeyo ayaa runtii ku qoran marka waa sida yoolasha horumar waara waatay 17 ka yool buugga gudihiisa waxaad ku xusteenay saddex qaybood oo dhaqaalihii iyo arrimihii bulshada iyo bay'adii deegaanka la xiriira bal qaybahaasi sidee buuga hadlayaa buug amba 17 ka yool seebay isku raacayaan 17 ka yool waxay isku raacayaan 7 yool oo kamid ah waxa ka hadlaya arrimaha bulshada tusaale arrimaha bulshada ay ka hadlayaan waxa weeye in saboolnimada la dhimo waxay ka hadlayaan tusaale ahaan gaajadii iyo saboolnimada in la dhimo wax kale ka hadlayaan in caafimaadka wax laga qabto oo caafimaad darrada badan ee dunida ka jirta in iyadana wax laga qabto waxbarashadii arrimihii jinsiga iyo magaraysay haweenka iyo caruurta waxa kale ka hadlayaan tamar nadiifa sidii dunida looga heli lahaa waxa kale ka hadlayaan magaalooyinka dunidu sidee u noqon lahayn magaalooyin nabdoon oo xasiloon oo horumarsan waxa kale ka hadlayaan arrimaha cadaaladda iyo dhismaha hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya iyo nabadda intaas waxa ka hadlaysaa yoolalkaasi yoolalka horumarinta arrimaha bulshada ayaa la yiraahdaa waxa kale oo kamid ah 4 yool oo iyaguna ka hadlaya arrimaha dhaqaalaha tusaale koboc dhaqaale oo wanaagsan oo adduunyada ay ku naaloon karto in la helo warshadeyn curin iyo kaabayaal dhaqaale oo magaraysay adduunyada ay isticmaasho waxa kale oo isaguna yareynta kala sarreynta kala sarreynta waxa laga wadaa in wadanka gudihiisa kala sarreyntiisa la dhimo si xasiloonidii iyo wada noolaashihii ay u sugnaato in kala sarreynta qaaradaha laftooda la dhimo oo haddii qaaradna cirka tagto midna dhulka ay taalo way isgumaysanayaan ama way magaraysay labada qaaradood ma wada noolaan karaan islama jaan qaadi karaan gobolka laftiisa haddii tusaale ahaan wadamada qaarna ay taxt yihiin qaarna ay waxay doonaan ba helaan ay tanaadaan waxaa laga yaabaa inaanay labada wadan si siman gobolka ugu wada noolaanin marka kala sarreyn kasta ama heer bulsho ha noqoto heer gobol ha noqoto heer qaaradeed heer dunida ha noqoto kala sarreynta in la yareeyo oo macnaheedu ay tahay cidda hooseysa in sare loo soo qaado oo xag sare la keeno ta ugu dambeysay arrimaha dhaqaalaha iyo ugu dambeysay arrimaha dhaqaalaha ka hadlayo waxa weeyaan in la sameeyo wax soo saar iyo isticmaal mas'uuliyad ku dhisan in afarta yoolna awoodda waxa ay saarayaan arrimaha dhaqaalaha waxa jiray isaguna 4 yool oo kale oo iyaguna ka hadlaya arrimaha bay'ada oo weynagii markii ugu horeysay ku bilownay waxay ka hadlayaan saddex shay inuu xaqiijiyaan yoolashani inuu ilaaliyo noloshii dadka inuu ilaaliyo arrimihii dhaqaalaha iyo bay'adii bay'adii afar waxa ka hadlaya 4 yool oo yoolku waa oranayo cimiladan isbedelaysa dadkii shaqeystay dunida ku shaqeystay ay magaraysay wax yeelayaan in iyada lafteedii wax laga qabto ka labaadna waxa weeyaan in noloshan biyaha
هستوده ما برها وبيجدا هروينكا نلاشاس إلا هجاتيو أو حيوان كي كنولا بيها هستود إن أنا هالك على قوس خيرني هالك أي كنا بتكلم أي كدو أي كترمان تكلم حوي نلاش يبرك إن أنا يدنا الوحي على إن أو مقرس إن نلاشاس أنا نقول إن نلا إن ده سرت جل كروي ده هذي توقف ده بس أنا حوي يعني إن الهلو بيجي نظيف أو الدنيا دواي عبتو يكونولا تو إن حوالها يو حيوان كي يدتكوا مركا أفرت هاي يولنا waxay ka hadlayaan arrimaha deegaanka intaba mid baa u dhaxeeya wayalka ugu dambeeyay 17-naad isagu wuxuu ka hadlayaa intaasii wax looga qabto sidii la isu kaashan lahaa ayuu isna ka hadlayaa marka sidaas bay u kala ha sidaas ayay u kala xirxiran yihiin hadana laakiin way is wada dhameystirayaan hadii mid wax laga qabto wax laga yaabo inuu saacido in mid kalena uu bilaabmo in wax ka qabashadiisa la sameeyo tusaale hadii cimiladu isbeddelka cimilada wax laga qabto waxa laga yaabaa noloshii biyaha iyo tiibariga iyo biyihii laftoodiiba inay saacido oo ay wax imgaraas ay ka caawiso hadii dhaqaalaha wax laga qabto waa laga yaabaa noloshii dadka iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii intuba inay wax iska bedelaan oo ay caawiso marka waa yoolal isku xirxiran haddana laakiin midba arrin gaar ah oo awood saarayo inaasi ka kooban yihiin intaanada in ka bixin Cabdiraxmaan oo yoolasha koobaad iyo labaad ayaa si gaar ah anigaa soo jeetay kuwaasoo la xiriira dabartirka gaajada iyo saboolnimada deegaan ahaan ama biyaad ahaan dalkeenna arrimahaas deegaanada Soomaalida waxaad moodaa inay yihiin kuwo si gaar u taabanaya bal labada yool iyo macahagiyashood adigoo isul taagaya muxuu buu keeri tusaale labada yool ee ugu horeeya waa labada yool ee ugu muhiimsan waxay awoodda saarayaan in la dhimo saboolnimada iyo in la dabar jaro gaajada xilligii la sameeyay daraasadan lagu sameeyay yoolasha 2015 waxa lagu soo saaray 1.5 billion adduunka imku ku nool 7 billion iyo dheeraad 8 billion baynu ku dhawaanayna 8 billion billion iyo bar kamida ayaa ku nool gaajo daran oo laga yaabo in caawa gaajo ku seexdeen ma billion iyo bar waxa kale oo daraasadan lagu sheegay in billion iyo barkaas ay ku nool yihiin wax ka yar $1 iyo 25 cent maalintii 24 saacadood oo haddeenu si kale u dhigno billion iyo barkaas saddexda waqti aanay wax wada karsanin waxay cunaan aanay helin haday heleenna wax ku haboon inay cunaan oo nafaqo leh oo ay nafaqo ka heli karaan in aanay helin marka halka laga duulayo yoolashan ay ka duulayaan horta waa halka waxa kale oo daraasada lagu sheegay in 700 oo milyan oo qof 700 oo milyan oo qof in ka badan ay ku nool yihiin gaajo daran oo waliba intooda badan 500 oo kun wax ku dhaw 500 milyan wax ku dhaw ay ku nool yihiin qaarada Afrika marka horta halka laga soo dhaqaaqaya waa halka wax weyn yoolashan marka waxay u dhigayaan sees iyo magaraasay meel laga duulo wixii la bedeli lahaa 15 sano ee soo socda tusaale ahaan bartilmaameedka koowaad waxa weeye in la cilib tiro saboolnimada daran 2010ka saboolnimada daran waa in la cilib tiro bartilmaameedka labaad ee yoolka koowaad waxa weeye in la dhaqan geliyo hanaan daryeel bulsho loogu sameeyo dadka nugul ee adduunyada ku nool oo bartilmaameedkan wuxuu sheegayaa daraasada la sameeyay markii hore buugeenana ku qoran tahay in 550 in ka badan dadka shucuubta adduunyada ku nool in aanay haysanin daryeel bulsho haddii aanu daryeel bulsho jirina dayacnaan bulshada jirtada soo ma oo dadkaasi ma haystaan nolol ma haystaan waxay ku noolaadaan caafimaad iyo waxbarasho iyo magaraas ay ilaalintoona ma haystaan waana laga yaabaa inaynu halka inagu aad ugu badanahay in bartilmaameedka saddexaad wuxuu oranayaa waa in la dhisaa adkaysiga bulshada danyarta ah bulshada danyartii haday noqoto tamaalin muta wax walba maanta wax dhacaanba iyadoo magaraysay dhulka la simanta oo aanay wax adkaysiya lahayn oo haddii cimilo isbeddesho iyo haddii duufaan dhaco iyo haddii abaari dhacdo maalin walba ay 100 neef ay haysanay wada dhimanayaan oo 10 ka soo harayaan de wax weyn ma koreyno halka ma dhaafayno si loo taa looga gudbo waa in adkaysiga iyo xamilka dadka danyarta ah la dhisaas ay ugu adkaystaan masiibooyinka taas baa iyadana la rabaa 2030 in la gaaro oo laga soo hoydo yoolka labaad oo ah dabargoynta gaajada isagu xoonanaya wuxuu ku bilaabayaa runtii 1 bilyan oo qof in ku dhow ayaa caawa
قاعد laba iyo 20 boqolkiiba caruurta 5 sano ka yar ee adduunyada ku nool waato waa caruur caata oo qalfoofa oo noloshoodii aan isurta galayn wuxuu kaloo oranayaa 6% boqolkiiba 6 meelaha waa caruur cayilan cayilnaantu iyada lafteedu waa mushkilad oo ilmaha koritaankiisi aqli ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaanba way dhaawacan yahay ilmahaasi waxba ma dhaamo kan caatada ah waxba ma dhaamo waxa kale oo idin daraasadu oranaysaa ee boqolkiiba 6 meelaha dadka ee adduunyada ku nool ee marka la soo calaamadiyay oo lagu qiyaasay 8 milyan 800 milyan oo qof in ka badan ee waxay oranayaan waa dad dayacan caruur dayacan weey oo la dayacay oo maanta noloshii waxa ay nolosha uga baahnaayeen adduunyada aan helin ama hal la tuuro ama hal waxbarashada la siin waayo ama caafimaad wanaagsan hal la siin waayo ama daryeel ay ku noolaadaan hal la siin waayo waa caruur dayacan horta halka aynu ka duuleyna waa halka weeye yoolkani markaa waxa awooda saaraya in la sameeyo wax soo saar ama la kobciyo wax soo saarka beeraha waliba beeraha dadka danyarta ah beeraha yaryar dadka danyarta ah in la kobciyo la karti geliyo la taageero wax soo saarka gudaha ee waddankaasina uu kobco haddii wax soo saarku kobco ayuun baad helaysaa daryeel bulsho waa tasaa biyo gacmahaaga la gadarka soo maaha haddii waxa aad soo saaraysaa ay ku filan yihiin dadkaaga oo ay kaga maarmi karaan wax dibadda uga yimaada dadkaas waxay noqonayaan dad isku kalsoon noloshoodana iyagu maaraysta laakiin haddaanad wax soo saar gudaba lahayn sida ay laga yaabo inaan u badannahay wax soo saarka gudahinu aanu qorshana lahayn bilowna lahayn meel uu ka bilaabay meel uu higsanayo toona aan jirin wax laga yaabo inaan saboolnimadaas weligeen yaal lahayn aynaan ka kicin yoolka labaad bartilmaameedkiisa waxaa ka mid ah in la dabar gooyo gaajada 2030 iyadoo la hubinayo in dadka saboolka ahay helaan cunto nafaqo leh oo ay ku noolaadaan yoolka bartilmaameedka labaad wuxuu oranayaa in la xoojiyo koritaanka wax soo saarka beeraha ee dadka danyarta ay leeyihiin marka labada yool wax isla Soomaali ahaan dadka Soomaalida waa labada yool ee aadka u khuseeya oo ay tahay in inagu ka tashano ku tashano isku tashano dabeetana aynu u sameyno himilo iyo hanaan aynu kaga gudbi karno in aynu tan iyo lixdankii dadkeenu ay sabool ahaadaan oo ay gaajoodaan oo qaarkood laga yaabo inaanay saddexdii waqti aanay wax wada cunin qaarkoodna laga yaabo in awowka awow ay dad sabool ahaan jireen saboolnimadu waa wax laga gudbi karo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaysan jiray gaajada iyo saboolnimada soo maartaad marka taasi waa ta keenaysa runtii labadan yool oo kale inay soomaalidu aad ugu dhegto oo taa adigana xiisaa gaar ku gelisa aad uga soo caatay yoolashii kale ee ay uga noqonayaan intaynan aan arrimaha bulshada ka bixin si la mid ah labada yool ee hore yoolka 16-aad ayaa isagana aad moodaa in bulshadeena si gaar ah ula taaluqaaba ula xidhiidho bal yoolka aniga ka hor dhacay inoo faahfaahin yoolka 16-aad waa laga yaabaa inuu yahay yool aad u muhiim ah oo weliba xilligan aynu ku jirnana muhiim noqonaya yoolkaasi wuxuu ka hadlayaa helidda cadaalad bulsho iyo hay-ado karti leh iyo nabad yoolkaasi intaas buu ka hadlayaa runtii in la helo nabad cadaalad bulsho iyo hay-ado karti leh oo ilaaliya cadaaladda iyo nabadda ilaaliya yoolkan yoolka 16-aad runtii waxa weeyaan mid ka mid a yoolasha ku cusub yoolasha horumar waara oo kuwii hore uu kaga duwan yahay kuwii hore loona jiray yoolashii kunka sano may lahayn arrimaha nabadda iyo cadaaladda iyo kartida hay-adaha ka shaqeeya cadaaladda ka shaqayntooda awoodda may saari jirin laakiin yoolkani waa muhiim oo cusub yahay waana ku cusub yahay runtii in yoolashan uu ku cusub yahay iyo horumarkani marka laga shaqeynayo wuxuu odhanayaa ta koowaad waxa weeyaan waa in la hirgeliyaa inay la helo bulsho nabad ku wada nool oo wada jirta haddaanay dadku wada jirinna nabadi ma jirto
dad nabad wada ilaashada horta marka koowaad waa in la helaa qodobka labaad uu xornaya waa in la helaa hay'ado karti leh oo bixiya adeeg cadaaladeed adeeg cadaaladeed hay'ado bixiya oo karti lehna waa in la helaa bartilmaameedka saddexaadna uu xornaya waa in la helaa in hay'ado ilaaliya arrimaha cadaaladda oo lala xisaabtami karo oo daah furan iyagina waa in la helaa runtii siyaabuhu ku ilaalinayo waxa ka mid a waa in dilalka la dhimaa waa in la hirgeliya cadaalad loo siman yahay oo bulsho waa in 2030 la dhimaa in magaraysaay hubka sharci darrada ah iyo maaliyadda sharci darrada ah in qulqulkooda la dhimo waa in si weyn loo dhimaa iyadana nooc kasta oo masuq maasuq iyo eexiya iyo magaraysaay waxyaabaha kale dhibaatada keena ah iyo in la helo hay-ado hawlkar ah hay-adaha hawlkarka uu ku celcelinaya waxaan isleeyahay Soomaadu meelaha ay aadka ugu baahan tahay baahida weyn u qabto khadiiro waxa ka mid ah in la helo hay-ad karti leh oo shaqadeeda u gudata sida uu farayo xeerka ay ku shaqeynaysa waana halka aynu ka bilaabayno inuu horumar dhaco iyo in kale horumarku wuxuu ku dhacaa in la helo institution ama hay-ad fulisa oo hirgelisa oo horumarka suurtagelin karta waata imika la yidhaahdo hogaaminta berigi hore waxaa laga fikiri jiray qof hogaamiye ah imika waxaa laga fikirayo kusoo kordhay oo waxaa la contemporary leadershipka ama hogaamintan xilligan waxaa laga fikiraa in la helo hay-ad hogaamin hay-adeed ama hogaamin wadareed tusaale ahaan waxaa la sameynayaa institution ama hay-ad baa la dhisayaa hay-adda waxaa loo sameynayaa himilo himilada dadka ka shaqeynaya oo dhan baa wadaagaya oo shared vision bay noqonaysaa dabeetana hay-addaasi markay shaqadeedii gudato hogaamin bay sameynaysaa hogaamintaasi waa ta keenaysaa inay karti ku shaqeyso xeer ku shaqeyso wax iyadu ma garanaysaayey aanay ku jirin qof iyo ma garanaysaayey iyo qof muurkii ama qof xaaladiisa gaarka ah aanay ku jirin ay ku shaqeyso awoodda waxu yoolkani saaraya saddex arrimood oo inagu aynu baahi weyn u qabno hay-adihii soomaalidu way kobcilayihiin way kobcilayihiinoo weli hay-ad sidii loogu talagalay xeerkii loogu talagalay ku shaqeysa oo aan cidna iyadu u aabi yeelin horta ma jirto oo weli waynu samayn kari la'nahay marka labaadna ilaa iyo dee intaynu inagu garaadsanayo intii awu yeesheen garaadsadeenba waxaa jirta nabadarro iyo colaad taasna ay waynu ku guuldaraysanay inaynu iyadana ka gudubno oo waxay noqotay ganacsigeena ama businesskeena ugu weyn waxa ugu weyn aynu gacmaha ku haynan ka sheekaynaa nabad iyo wixii la halmaala maalinta aynu nabad ka soo hoyano oo aynu nabad halkan iska dhigno oo ay noqoto nabadi waxaan muran gelin oon hadal gelin ayaynu horumar u dhaqaaqaynaa runtii labada eriyo ama labada ishuye ay ka hadlayso yoolkan uu ka hadlaya waa laba inoo inagu aada ugu baahannahay waana ta keenaysa runtii inaynu aada dadkeenu u daneeyaan aada bay u faahfaahsan yihiin bartilmaameedyo badan baa ku jira halbeegyaa ku jira runtii waxyaaba lagu garanayo inaynu samaynayno wixii aynu rabnay iyo inaynaan samaynahaynin baa ku jira way waxa ku jira runtoo kale iyadana ixsaa'iyaad ama tirakoobyo la sameeyey adduunyada laga sameeyey waa laga yaabaa kaa marka aada samaynayso qorshahaaga qarankana inaad tirakoobyo maxalliya oo heer qaran ah adigu aada samayso oo tidhaahdo arrinta cadaaladda halkaasaan ka taaganahay institutioniska dowladga dowliga ah cadaaladda fidiya halkaasaan ka taaganahay dadka bulshadeeda wadajirkeedu halkaas u taagan yahay dabeetana higsiyaad u samayso otaado xilligaa waa inaan waxaa gaadha xilligaa kalena waa inaan waxaa gaadha xilligaana waa inaan waxaa gaadha sidaynu hore u sheegnayna horumarku wax mar soo dhaca maahe waa wax ku yimaada siyaabo yaryar mar walbana himilayn ku shaqeeya oo in la cusboonaysiiyo himiladii oo marka dadka aada himilo u sheegta tidhaa war halkaasaan ku soconnaa oo higsigaasaynu leenahay oo xilligaa wax laynaga rabaa meel heblaayo inaynu joogno waxyaabaha yaryare ka sokeeya ee kaa mashquulinaya meel heblaayo xilligaa aad doonaysa inaad gaadho ayaad markaa qofku ka kaaftoomiya qofku wuxuu noqonaya qof meel u socda taas baa runtii himilayn la yidhaahdaayo mar kastaad u baahan tahay inaad cusboonaysiiso mar kastana waxaad u baahan tahay inay himilayntii aada hubiso in lagu wada socdo iyo in waxoogaa yaroo daldalolooyin way jiraan waa tahay haddii aynu qaybta arrimaha bulshada halka kaga gudubno dhaqaalaha toos u beegsanno waxaad hadalkaaga ka mid ah ay tilmaamtay in 4 yool oo ka mid a yoolasha horumar waara 17-ka ahi ay si gaara ula xidhiidhan dhaqaalaha bal anigoo kala qaadqaaday in 4 yool guud ahaan dulmar iyadoo maca hagayaashooda iyo bartilmaameedyadooda aad dulmarayso tusaale ahaan 4 yool ee ka hadlaya dhaqaalo waxa weeye yoolka koowaad wuxuu ka hadlayaa dhaqaale hagaagsan iyo shaqooyin koboc dhaqaale iyo shaqooyin buu ka hadlayaa tusaale ahaan in la helo koboc dhaqaale hadduuna koboc dhaqaale jirin
ما تشري شقة عصوبة الله أبوري أنا ما تشرتو هرمر لقو طلاب سنة يعني ما تشرو أديكو إيه يا حالة ده أتكو تشرتو سيدات كوب عند قالوا سنة كرتا سيدات هو بين كرتا ودن كاجي إنه كرة يو حال كي كل هراء تشوكتي ما أنت أتكير هرايسو أولي بالله يلا هذا ودم هذا سو كرية حدي كريتان كود أما حلا يلا هذا بركبيته إنكم أما دخل جاي قفكة كسو هجاجة يا مركا ودن كا وحصو سعر كيسي يدات كيسي لسوق يبيه هدو تضبع بقول كيبا وكي راضو أو وحش شلة كل هراء هذا هيستي بقول كيبا تضبع وكي راضو وحش سنة كان كسوق جلا يا ما كو كرني كريتان كاجس آد بوها سيا waxaa la rabaa in aad todoba ka sarreeyso si koritaankaagaas uu noqdo mid hore u kaca oo hore u gaara oo hore magaraasay dunida uu la jaan qaada marka koboc dhaqaale oo wanaagsan ayaa la rabaa in la sameeyo 2030ka si loo sameeyo shaqo abuur wanaagsan shaqo abuurkuna waa tikeenaysa qof kastaaba shaqo u qalanta ama uu ku noolaan karo inuu ka shaqeeyo sharaf ahaan iyo qof ahaanba iyo aqoon ahaanba in kunti joolkani wuxuu aad u dhirigelinayaa in la helo hoggaamin iyo himilo iyo siyaasado abuuraya koob dhaqaale hadii siyaasada la sameyn kari waayo oo siyaasadadu ay kobcin kari weydo arrimihii dhaqaalahaaga iyo shaqo-abuurkaaga iyo karti gelinta dadkaaga waxay noqonaysaa inaan wadankaasi wax horumara haba yaraatee aanu sameynin taasina waxay baahan tahay markasta inaad hubiso halbeegyada aad isticmaalaysa ay noqdaan halbeegyo mar walba miisaanka saaran oo aan miyeynu dhaqaaqnay mise weynu taaganahay miyeynu soconaa mise ma socono yoolkaasi wuxuu awooda saaraya in la sameeyo in arrimaha dhaqaalaha in la kobciyo la xoojiyo shaqo fiican la sameeyo yoolkaas waa ka yoolka sagaalad ayaa isna awooda wuxuu saaraya arrimaha warshadeynta iyo waxa loo bixiyay in innovations ama in mar walba curin cusub la keeno oo waxa la yiraahdo warshadeyntu ya ama ma horumarku sidiisaba waa wax u baahan markastaba sideed wax u qaban jirteed wax ka bedesho inaad wax kordhiso inaad magaranaysaa wixii aad shalay sameen jirtay sidii aad u sameen jirtay iska ahayd soo jireenka haddaad ku wado wax laga maanta inaad ku shaqeynin laakiin markad mar walba wax ka bedesho aqoontaadi ay kobocdo oo dibatan aqoontina waxa la yiraahdaa aqoon kasta oo soo korodha waxay xalisaa un mushkilad jirtay oo aqoontaadi ay noqoto aqoon mushkiladkaaga xalinaysa waxa imanaya innovations ama curin baa imanaysa ama curin warshadeed ha noqoto curin himilo ha noqoto oo adiga laftaadi ayaa u baahan inaad tajdiidiso markasta sidaad u fikirisid dadka dadkaaga aad ku tiraahdo doorkan maanta ama sanadkan ama shanta sano ee soo socda waxaasaynu rabnaa inaan xaqiijino sawirkaasi dadkaaga oo dhan wada qaadanayaan dabeetana qof kastaaba ilaahay kartidii gaarka uu siiyay wuxuu kaga shaqeynayaa si uu sawirka u xaqiijin lahaa marka yoolka sagaalad arrimaha warshadeynta iyo curinta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ama wadooyin dhe ama bidajo dhe ama warshad dhe waxyaabahaas uu runtiinta badan awooda saaraya ama dekedo qucsub dhe waxyaabahaas uu ka hadlaya yoolka tobnaad waa kan kala sarreynta ka hadlaya kala sarreyntaas waxay sheegaysaa in dadkaaga haddii dabaqad ka mid ah ama gobol ka mid ah uu kobocsan yahay inaad ku dadaasho inaad wixii horumarin ee cusub gobolada kale ama dadka kale ee aan kobacaasi gaarin aad u buriso iyadoo la isla ogol yahay ay tahay in dadkan sare loo soo qaado si loo yareeyo dabaqadii dabaqada markasta oo aad yareyso waxa soo kordhaya xasilooni iyo wada lahaansho iyo wadajir iyo bulsho isku duuban markasta dabaqadaasi badatana waa dhinacyada kala soo kordhaysa oo dad qaybsan dad magaraasa is hibanaya dad aan is ogolayn qaar xoogaa ama garaysay tabanaya waxa saabtanaya waaba laga yaabaa taas inay Soomaalida ku badnayno Soomaalidu waxay u badan tahay dad isku dabaqad dhow oo magaraysay dhishka meesha wada yaala ama cuntada maalinta la soo dhigo laga yaabaa inaan kala cashin marka laakiin wadamada qaar ayay tahay dabaqad curka yar ka tahay marka kuwaas runtii la rabaa in iyaga laftoodi dabaqadoodu la soo celiyo iyadoo ka sare la soo celinay ayaa ka hoose la soo xoojinaya taas waxay markaa u baahan tahay inaynu awood saarno in aynu qorshaha horumarinta qarankeenu uu noqdo qorshe dhisaya koboc dhaqaale qorshe xoojinaya siyaabaha dhaqaale lagu gaari karo qorshe markasta
sababta qorshaha qaranka looga dhigi waayay wax 10 sano ah 40 sano ah 20 sano ah ee loo gaagaabsada waxa weeye markasta in daraasad la dul saaro wixii aynu kal sanadkan dhiganay ama 5 sano aynu ka shaqeynay miyeynu shaqeeyay way intee in leeg baynu heer kale miyeynu sanadkan bedelayo urin cusub baan la nimaadna marka markasta waxaad u baahan tahay inaad qorshahaaga horumarinta qaranku u yahay qorshe ku shaqeynaya oo kobcinaya dhaqaalahaaga haduu dhaqaalaha uu kobci waayo wadanka ma jirayo هذه كلامة سيدو شيء جيت معه على إنك أما هلا قبص أما هلا قبص هذا هذا هو وعند قلنا إذا ده يعرفني إن وضن إلى هنا هذا كتب على قاطعي وحياة بعدين وارجنا ده دوية ده كوارجنا أيا أيا تنتهي العيا مركز يولا شاسي أود وحي سعر يعني إنه قوان كلاسيك كلا في فري هين هذا لكن وحكو قرن برتل ما ماديو عالمية وحكو قرن هالبيجي عالمية وحلقو فرفريا oo lagu xagga dambe ka hal doona lagu deegaameenaya qorshaha horumarinta qarankaaga marka qorshahaagi haduu kobciyo dhaqaalahaagi wuxuu noqonaya qorsha adduunyada la taan qaaday adigina wax ku tara wadankaaga deganaanshiyihiisa iyo xasiloonidiisa qayb ka qaata ayuu noqonaya hadii ee qaybti dhaqaalaha inaga kaga baxro qaybta saxada u dambeysa yolosha oo bii'ada iyo deegaanka oo ka hadlayso runtii aad halkii nolosha bay ka jiraysay iyo ka suurtagaysay een ayin in mar hanu baahanay bal qodobada ka hadlay iyo lash ka hadlaya in aad iyagana isku qaato dulmarto tusaale een weynay ka hadlay arrimaha bay'ada ha bay'adu waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunyada jiritaankeeda qaybta ka qaata ee waxa rasuulku kaleey salaatu wasalaam wuxuu yiri hadii ay qiyaamo halka soo dhacayo oo aad tiraahdo xabad geeda gacanta ku hayso siiber taas maxay ka hadlaysaa waxa ka hadlaysaa qofka ee adduunyada ku nool inuu deegaankiisa ilaashado qofka muslimka waa buu ka sii xaq jiraa oo waxa la rabaa bay'adaada iyo meesha aad ku nooshahay waa tan weydii wadada iimaanka halka ugu yari waxa weeyaan inaad wadada kale xisa dhibaato taala waa iimaankaaga halka ugu yaraa inagu diranayaal marka deegaanka iyo bay'adii loo diray ayuu horta nahay taas waxay ka hadlaysaa hadii dadka adduunyada ku nool dhaqaaleysto bay'ada uu ku nool yahay waxay caawinaysaa inay si wanaagsan adduunyada ugu noolaadaan ay caawinaysaa afarta yoole ka hadlaya mid kamid ay awooda wuxuu saaraya iyo in nolosha biyaha hoostooda tusaale waxa weeyaan waxa laga hadlayaa in biyaha badda hoosteeda waxa ku jira xayawaan iyo noole aynu inagu manaafacaadsano webiga iyo harooyinkana waa la mid oo xayawaanka iyo magaranaysa waxyaabaha aynu inagu manaafacaysanay inaga manaafacaadkeena ah ayaa adduunyada ku nool kuwaas la rabaa in la ilaaliyo tusaale yool kamida yoolkana 14aad oo ah nolosha biyaha ka hooseysa ayaa runtii lagu bixiyay ee waxa life below water ee wuxuu inta badan ka hadlayaa in hab sami ama si habboon loo kaydiyo in biyaha loo badbaadiyo badaha loo badbaadiyo wabiyada iyo wixii la halmaala waxa uu leeyahay 2020 ka waa in si weyn loo maareeyo noolaha loo ilaaliyo noolaha biyaha gudaha ku jira oodsana hadii badii la wasaxeyo waxay waxyeelaysaa markiiba noolahi biyaha ku jira oo haddii in yaro ku daadato naafta ah naaftadaasi waxay maxay ka xadaysaa oksijiin tii xadaysaa dabeytana noloshii hoose suurta gelimayso taas bay runtii awooda saaraysaa nolosha in cimilada oo imkana ka ah runtii arin weyn oo adduunyada ah looga doodo oo dad badan oo Soomaaliya ama dad badan oo wadamada soo koraya ama afrikaan ay yiraahdaan anaga maxaa naga qoseeya runtii waa arin aan la iska indha tiri karin waxa ugu yar aynu arki karnaa waxa weeye hadii cimilada ama dikhowga adduunyada ku dhacay oo wax yeelayo qof aan adduunyada waxba ku soo kordhin waa meel baan ku wada noolahay waxaan u baahanahay inaanu la tacaamulo waxa ninka horumaray ee warshad daqiiqa hawada ku sii deysay leh oo adduunyada u geystay ee inagana cimiladeena kulayliyay ama abaar inagu sababay ama magaraysa ay duufaan keenay sanadkii u dambeeyay baynu arkaynay inay ka dhacaysay inaga agaheena runtii inaan iska indha tirin bay u baahan tahay oo inoo ogolaano waxa oranaya bartilmaameedka koowaad waa in dhammaan wadamada caalamku tallaabo ka qaadaan in la kobciyo adkaysiga dadka danyarta ah ama dadka nugul adkaysiga waxaa laga wadaa haddii tusaale ahaan cimiladu isbedesho oo dadkaaguna aanu u diyaarsanayn oo abaari dhacdo oona dadkaagu biyo kayda lahayn oona baad kayda lahayn oona dawo kayda lahayn oo aanu waxba ka sii diyaarsanin
dadka ugu nugul ee adduunyada ku nool bay noqonayaan dabeetana waa ta lagu qaaraamay ee qaramada midoobay lagu tagay waxaan u baahanahay marka ee ooyoolka bartilmaameedkiisa koowaad ka hadlaya waar way dhacaysa masiibo mid ilaahay keenayo ee magaraysa iska dabiici ah ba dhacday ee mid iska systematic ah dhacday oo ilaahay ba mid walba keenay haddana laakiin ku dhacday ee inaga gacanteeni saaxay inaga ba xaalufin sameeyney ee abaarti waatan soo noqnoqotay marka recurrent drought isku inaga aad bay inaga ugu badan yihiin abaara soo noqnoqonaya laakiin waxba kama barano afarta bilood ee laga yaabo inaan abaar ahayna iska oreed baynu nahay ee afarta bilood kadibna wagash baynu nahay oo waa ka biyihii go'een oo baadkii go'ay oo xoolihii oo dabeetana way naga laakiin haddaynu dhisi lahayn adkaysiga dadkeena waxa laga yaabaa inaynu afar bilood oo abaara iyo sanad abaara iyo laba sano abaaraba aynu u dulqaadan lahayn oo waa kii nebi yuusuf waa kii toddobada sano dadkiisii yidhi toddoba sano abaara imanayse toddobadan sano ee barwaaqada ah aynu u kaydsanno wixii aynu toddobadaas sano ee abaarta cuni lahayn haddaba xilligaas qorsheyntu jirtay qorsheynta maanta loo baahan yahay taas bay runtii awoodda saaraya yoolkaasi waxyaabo badan oo runtii ayuu ka hadlayaa yoolka ugu dambeeya waa yoolka hadlaya life online ama nolosha biriga ka jirta nolosha biriga ka jirta inaga teenu watan sii adkaanaysaba waxaa la yidhaahdaa toddobaatankii qofka soomaaliga ah xoolihii uu haystay maanta toban qof oo soomaaliya laga yaabay inaan haysanin hadda waa toddobaatankii marka xaggana inu soconaa waynu kobcayna waynu korinaa mise xagga kale inu soconaa taas waxay u baahan tahay jawaab soomaaliyeed bay u baahan tahay soo maa dadka soomaalida inay ka jawaabaan hadduu qofka ninka soomaaliga ahee 1975 noolaa uu lahaa xoolo ku filan noocay doonaan ha ahaadaan oo laga mood badan inaan lahayn laakiin nool badan buu lahaa waxaa laga yaabaa maanta inuuna haysanin intii rubceed inuuna qofkaas haysanin waayo waxaynu wax yeelaynay nolosha beriga ka jirtay waxaynaan adduunyada waxba kusoo kordhinin kobocii la rabay berigan inuu ka dhaco iyo noloshii isbedelaysay isla bedelkeedii ayaa xaggeena ka suurtageli kari waayey runtii taas baa ayuu taataabanayaa taasuu bartilmaameedyo u sameynayaa halbeegyo waxoogaa falanqeyna ayaa xagga dambe yool kasta ka raacsan oo runtii aan aada ugu yara talax tagayo aan rabay bal gobolkan geeska africa siiba inta ay soomaalidu ku nooshahay maadaama buuggan aynu ugu talagalay dadka soomaalida in ay bal wixii ay iska bedeli karaan inaynu falanqeyno waynu ku nahna 1, 2, 3, 4, 5 ayaa loo baahan yahay wax ka qabano si yoolkaas uu garansaayo inaga xaggeenii waxaas aynu uga bedelo dabeetana uu noqdo wax inaga inoo hirgala afartaa yool bay-addii bay runtii ku nuxnuxsanayaan bay-addu waa waxaynu u baahannahay waa waxaynu u baahnay qofka soomaaliga inuu niyadda ku hayo inuu deegaankiisa ilaashado sababta isagaa ku nool wixii halkaa ka soo baxa dhulkaa ka soo baxa inooga suurtagala iyo wixaynu badda ka soo helno ayaynu horta ku noolnahay labadaas ilaalinteedii iyo feejignaanteedii iyo inaan qofka soomaaliga aqbalo inuu bay-adda isagu mas-uul ka yahay ayaynu runtii u baahannahay marka inahaasa iyaguna ay xoog awoodda saaraya waa tahay quraa intaynaan halka haddii aynu kaga nimaadno 17-kii yool iyo guudmarkoodii waxaa hadalka ay ka mid ahaa waa tilmaamtay in yoolasha horumar waara ay tahay mas-uuliyad saaran qaran walba gaarkiisa oo ay tahay inuu fuliyo haddaba sidee ayuu qaran walba u fulin karaa maxaa looga baahan yahay si uu yoolashani u fuliyo u hirgeliyo daraasadan lagu soo bandhigay yoolasha horumar waara way ka jawaabaysaa taa oo waynaga nidhay yoolasha horumar waara waxaa loogu talagalay inay noqdaan baaq caalamiya laakiin baaqa caalamiga waxaa lagu fulinayaa horumar heer qaran ah oo waxa loo yidhaahdo horumarka qaranka ama national development plan ayaa lagu fulinayaa marka waddan kasta waxaa loogu talagalay isagoo ka duulaya kan guud adduunyadu ay samaysay inuu samaysto mid isaga u gaara oo ka jawaabaya isaga baahidiisa mudnaantiisa gaarka ah waxyaabuhu isagoo hegsanayo iyo siyaabuhu isagu u kala hortabinayo priority-ga uu kala siisiinayo inuu isagu ka jawaabo taa markaa waxaa la rabaa in qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshahan adduunyada ee horumar waara la isku daro oo kan wixii laga qaadan karo inta la deegaameeyo kan horumarinta qaranka lagu daro dabeetana qarankii uu ka shaqeeyo mudnaantiisii higsigiisii gaarka ahaa waxyaabuhu hortabinta uu arkayey isaga oo baahidiisii iyo mudnaantiisii ka shaqeynaya inuu noqdo waddan isagii dantiisa fushanaya adduunyadiina la haysta oo ku xiran
marka kani waa waa halbeeg guud iyo wax guud oo soo jeedina oo baaq noqonaya laakiin waxa lagu fulinaya national development plan ama qorshaha horumarinta qaranka ayaa noqonaya halkii sarifaysay ee magaranaysa ay fulinaysay buugeen hadaad eegtana ee waynigina saddex qaybo ka koobay qaybti koowaad waxay ahayd inaynu fahanno horumar waara muxuu yahay qaybti labaadna waxay ahayd yoolasha horumar waara waa tii yoolalka aynu gargaar ku kala qaadqaadnay qaybta ugu dambeysa buugan daabacaadan cusub ay ku cusub tahay oo degaamiin baan u bixiyay degaamiinna waxaanu ka keenay ee daraasadan baa ka jawaabtay waxa loo bixiyay localization sidee buu u noqon karaa wax baaqan caalamiga ahi mid heer deegaan la geeyo oo heer gobol la geeyo oo heer wadan la geeyo marka degaaminta aynu inagu sameynay waxa weeyaan waxay u baahan tahay si aad national development plan-ki ama qorshaha horumarinta qaranka iyo ay isu waafaqaan kii guud tallaabooyin la qaadayo ta koowaad waxaa laga rabaa inaad dadkaagii u sheegto adduunyadu halkay u socoto 15 sano soo socda kow inaguna halkaynu u soconaa oo halkaynu maraynaa labadaa marka dadkaagi aad u sheegto ee ay fahmaan adoonaysa adduunyadu halkaasay ku socotaa yaa aynaguna halkanaynu taagannahay waxay inagana mudnaaninoo ah oo haltibinino aynu halkaa gaadhno oo ay labada laysla garto ayaa waxa imanaya waxa la yidhaahdo baraarujinta bulshada ama wacyigelin marka labaadna waxa imanaya nidaaminta ama dib u habaynta hay-adaha fulinaya tusaale ahaan hay-adaha dawliga ah oo dhammi mid walba qayb bay ku leedahay ay fulinayso horumar waara mid walba qayb bay ku leedahay ay fulinayso qorshaha horumarinta qaranka qorshaheeda horumarinta qaranka si mid walba ay xilkeedii u fudato oo ay u gudato mid kastaba ta kale wax kaga xidhan yahay dabeetana waxaad u baahan tahay inaad wadaajiso wixii isku meel u socdaba hay-adihii isku yool gaaraya oo dhan inay wadaaga noqdaan oo wadaagayaalaad u samayso oo mid walba ay noqoto mid ta kale ku xidhan oo aan ka maarmahaynin xabadaana la wada aqbalo tusaale ahaan wadamada qaar ayaa markii wadaagayaasha sameeyeen ay tusaale ahaan sameeyeen qorshihii horumarinta qaranka iyo kii caalamka markii laisdhex geliyey waddankii muraadkiisii ka fushaday isagu mudnaantiisii uu ka qaatay tusaale ahaan wasaaradda beeraha oo kale ayaa wadamada qaar waxay noqotay wasaarad ku jirta 12 yool koob iyo 12 yool ayay midba meel kasoo gashay qaarna iyadaa la hogaanka ah oo mid walba waxa lagu qoray hay-adda ama wasaaradda ama institution-kaasa fulinaya oo ah la hogaan ah kuwana waxay ku yihiin xubnihii kale marka meesha waxay noqotay meel lagu wada jiro oo loo dhan yahay waxaa aada ula yaab badan wasaaradda beeruhu inay qayb ka tahay qaybtii wax soo saarka oo iyada hogaamin ka tahay inay qayb muhiima ka tahay ama wasaaradda labaad ay ka tahay caafimaadkii oo marka dadkii cunto nafaqale ay cunaan caafimaadkoodii waxa khasab aynu hagaagayo yaa waxay haddana qayb muhiima ka noqotay waxbarashadii ilmihii yaraa hadduu helo nafaqo iyo cunto ku filan waxbarasho wanaagsan buu samaynay si wanaagsan buu wax u dhigaraya yaa maxay kale qayb muhiima ka noqotay kobcii dhaqaalaha haddii wax soo saarkii waddanku uu wanaagsanaado dhaqaalihii waddanku waaba khasaba oo inagii markii dhaweyta ka sheekeynay nidi haddii wax soo saarkaagu uu kordho adiga kugu filaaday inta kaasoo hadha waa dhoofinaysaa soo ma markiiba maxaa soo galay dhaqaale soo maateeda markaas sidaasay tusaale ahaan wasaaraddii beeraha oo kale u noqotay wasaarad meel kasta ka mudan oo looga baahan yahay marka waxaad u baahan tahay inaad reform ama magaranaysa dib u habayn aad ku samayso hay-adahaaga fulinaya qorshahaaga horumarinta qaranka dabeetana ay noqdaan wadaagayaal mid walba ka kale ay dhammaystirayso waxaa ku xiga markaa waxaa ku xiga in la sameeyo qorshihii lagu gaari lahaa halka la rabo strategy national strategy waanu jiraa hadduuna national strategy la waayo ama qorshe ama istaraatiijiyad qaran haddii la waayo yoolkan ma gaadhaysid maxaa ku xiga isla xisaabtan iyo daahfurnaan waxa la yidhaaha horumar ma dhaco haddii awoodda horumarka lagu samaynayo mid lamida aan lagu samaynayn isla xisaabtankii haddii isla xisaabtan la waayo oo cid mas-uuliyadda qaadata la waayana cid horumar samaynaysaa haba yaraatee ma jirto waana laga yaabaa meel inagoo aynu aada ugu liidanno oo aynu ku hoosayno inay tahay oo aanu qofnabana u qoolayn wixii ka qaldama shaqada u qabtay ee laakiin ay tahay waxa uu magaranaysaa haddii ay wax ka qaldamaan yaa waa halkii uu lahaa gaariye
dambi dhacay mas'uul ma leh soo martaada marka hadii la waayo in qofku wixii uu qaldayna uu mas'uuliyadeeda qaato wixii uu qabtayna uu sharafteeda qaato oo isla xisaabtan ka la waayo horumar dhacaya haba yaraatay ba jiro marka waxa la rabaa adigoo raacaya talaabooyinka oo ay ugu mudan tahay wadaajinta hay'adaha fulinaya inaad qorshaha horumarinta qaranka ku fuliso qorshaha horumarinta qarankuna kuma yimaado cid meel fadhiisatay iyo khubaro meel la fadhiisiyey oo la yidhi fikira laakiin wuxuu ka yimaadaa qiimeyn dhab ah oo laga keenay horumar kasta oo la sameynayo haddii beero noqonayso haddii caafimaad noqonayso haddii kartida bulshada noqonayso haddii wax soo saarka ama warshadaynta waddanka ay noqonayso waa inay daraasad dhab ah ay magaraysaa ku timaadaa haddii taa la waayo wuxuu noqonayaa shopping list ama waxyaabo tusaale ahaan aad u baahan tahay inaad tahay waan leen oo kaga gudubta su'aasha qorshe horumarin qaran ma leedahay oo jawaabtaasuna aad ku bixiso haddii si aanad aad rabto inuu waxan ku shaqeeyo waa inuu daraasad ku yimaada oo aad ku salaysaa kartidaada meesha aad degan tahay dadkaaga iyo waxa ay magaraysaa qaban karaan farsamada technology iyo resource-ka aad haysato qorshahan waxaa loogu talagalay inaad adigu kartidaada iyo awooddaada iyo dhaqaalahaaga aad ku fushato wixii kaa gaabtana adigoo isticmaalaya nidaamka lagu soo qoray yoolka 17-naad aad adduunyada la kaashato oo tiraahdo aniga maaliyadeydii sanadku intaas ay qabatay intaasoo mashruuca horumarinana waan rabaa intaasaa iga gaaban intaasaan rabaa in layga caawiyo weliba sidaa layga caawiyo haddaad weliba la timaado farsamadeedii cid adduunyada kuu diidayso odhanaysa haa soo farsamaysanin haba yaraatay ma jirto laakiin qof qorshe la iman waayoun baa qorshe loo keenaa soo martaad waxa kale oo ay soomaalidu odhan jirtay runtii mahmaha guunay bay ahayde qofkii qowlkii quudkiisa haysta ayaa qaraarkiisa leh yaa ma laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu carabta soomaaliga waxay odhan jireen qofkii quudkiisa haysta ayuunbaa qaraarkiisa leh haddii quudkaaga aad ka adkaato oo guriga quudkii imika nabadi baa ka mid ah tusaale haa dabcan haa nin baa hani xor maaha haddii gurigaaga ay qaylo ka soo yeeri weydo cid kuu imanayso ergi ahba yaraatay ma jirto haddii laakiin arrimahaagu ay adiga kusoo dhaafaan cid walba adiga ay way kusoo faragelinaysaa marka taa waxaa la rabaa inaan wax ka baranno oo ay noqono dad isku filan oo dhaqaalahooda ku tashada oo kartidooda ku tashada dabeetana iyagu kaga gudba mushkiladaha dab adduunyadana inta ay uga baahan yihiin si sharaf leh u weydiista marka sidaasaa runtii ay muhiim u tahay in lagu fuliyo ama qorshahan lagu fulinayaa waxaan isla leeyahay innaga tusaale ahaan dadka soomaalida buuggan si gaara deegaan gaara soomaaliyeed gaar uga hadli maayo runtii waa adiga arkay oo uma inaan talagelin in deegaan ku nidhaahno waad horumartay ama waad hagaastay ama wax gaaraad magaraysaa si gaara u qabatay laakiin waa tilmaamayaal guud oo meel kasta ama oo soomaali degta ay ka qaadan karto in ay ku salayso qorsheheeda horumarinta qaranka imika tusaale ahaan somalilan baynu joognaa somalilan qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad ayaa runtii shaqaynaya waana guul bay ahayd in saddex horumarin qorsho horumarinay oo isdaba socda ilaa 2011-kii la sameeyey mid kastaaba intuu magaraysaa karti lahaana la qiimeeyey waana ta keeni kartaa in mustaqbalka dib loo qiimeeyo la yidhaahdo qorshahani ma aha qorsho rasmiya oo ka turjumaya baahideen kan kale ma aha mid rasmiya oo ka turjumaya baahideen kani imika socdaa ma yahay mid baahideena ka turjumaya dabeetana maxaynu bedelnaa oo haddii waxba la samayn waayo waxba ma qaldamayaa haddii wax la sameeyey halkaasaa lagu darsayaa wixii qaldamayna lagu saxaya ana waxaa isleeyahay markaa waa guul imika soomaaliya oo kale waxay isticmaalayaan qorshihii horumarinta sagaalaad qorshahaasi runtii waa qorsho aada u qurux badan sida loo soo dhigay laakiin waxaa la ogaan doonaa maalinta uu dhammaado inuu fulay iyo inaan fulin inuu hagaagay iyo inaanu hagaagin jabuuti waa qorshaha horumarineed malaa ugu quruxda badan ee imika soomaalida u samaysan iyagaa leh saddex qodob buu ka duulayaayo saddex higsi buu leeyay waddankaa in laga dhigo waddan ay ku soo ururaan ilaha dhaqaalaha ee gobolkani uu hab noqdo economic hub inuu noqdo waddan yar oo adduunyada oo dhan isku xira oo connectivity bay u bixiyeen inuu noqdo yacni meel ay ku xiran yihiin wadamada gobolka oo dhan si dhaqaalihiisi uu u kobco inuu noqdo waddan dadkiisu ay karti leeyihiin
waxa loo ogaan doonaa qorshahaas maalinta dhamaado ee qiimeynta lagu sameeyo ayaa runtii lagu ogaan doonaa ee sanadkii hore kale anigu shakhsiyan waxaan daabacay runtii paper ama warqad cilmiyeed ee ka hadlaysay aan ku faaqidayay wadamada geeska Afrika siiba shan wadan oo geeska Afrika ka mid ah ee qorshaha horumarinta qarankooda warbixinta iyo way ka sameeyeen oo wax loogu talagalay yoolasha marka la fuliyo 4 sano ba wadanku inuu warbixin ka qoro warbixinta waxa lagu jeediyaa bisha 9aad ee sanad kasta ama bisha 7aad ee sanad kasta waxa laga jeediyaa qaramada midoobay dabtana tiro wadan ah ayaa la dhigaysta wadankaas wuxuu soo bandhigaa wixii uu qabsoomay wixii uu ka gaabtay wixii uu ka bartay ee dunida la wadaagayo iyo wixii uu qorsheysan marka wadanka tusaale ahaan Ethiopia oo kale laba jeer ayuu halka ku soo bandhigay warbixintiisa Kenya 3 jeer Uganda 3 jeer Soomaaliya markii koowaad ayaa 2022 ku soo bandhigtay Djibouti markii koowaad ayaa 2022 ku soo bandhigtay intaasan dabeetana ana falanqayn kooban iyo waxooga faaqidada ayaan ka sameeyay dadna waxaan ka qoray paper la yiraahdo Greater Horn of Africa Dilemma on Achieving Sustainable Development Goals waxay ka hadlaysaa runtii gobolkan geeska Afrika ku noolahay halkuu ka taagan yahay inuu gaaro 2030 halkii dunidu socotay marka waa sawir waxay ku siinaysaa meey gobolkan miyuu socdaa xageebuu horumar ka sameeyay xageebaan wali u dhaqaaqin maxaa tusaale ahaan suurtagal ah dhowrka sano ee inoo haray ima kala barkii baynu taagnaay dhowrka sano ee inoo haray maxaynu bedelnaa si aynu ugu yaraan waxooga uga gaadhno 2030 wixii la rabo waa tahay Cabdiraxmaan aad baad mahadsan tahay waxaan ku sii siqinaa guntii kabidii barnaamijka inkastoo buuggan aad ugu talagashay mid ummadda Soomaaliyeed ama geeska Afrika guud ahaan ummadda ku dhaqan ee Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashay uu ku qoran yahay inkastoo nuqulkii afariga ahna hadda la wado haddana aduu intan geeska uu buug si guud hadlayo tusaale ahaan haddana Soomaaliyeed hadda aynu joognaa deen tusaale soo qaadano kulli tusaale laga maarmaayo sidaad sheegtay Soomaaliya waxay leedahay qorshaha horumarinta qaranka oo 3 jeer sidaad sheegtay oo sisrada 3 jeer imika tirsanaya soo hagayaashan ama yoolashan waxaa loogu talagalay muddo 15 sano oo 2015 ilaa 2030 Soomaaliland waxaa jirta haatan oo loo dabaaldegay 2030 sano muddada Soomaaliland 2030 sano ay jirtay inkastoo aanay wax badan qabsoomin haddana waxaa la yiraahdaa muddo yar baan jirnay marka la isku eego 15 sano iyo 2030 sano 2015 sano ee loogu talagalay yoolasha horumar waara in lagu gaaro dunida iyo 2030 sano ee aynu jirnay ma yihiin laba loodan karo oo isku dhigmaan kulli horta buuggani sidaa uga hadli maayo isagu ma qiimeynayo deegaan gaara mana qiimeynayo Soomaaliland inta ay jirtay 2000 waxa u qabsamay si gaar u qiimeyn maayo laakiin maadaama nahay qof ku dhex nool Soomaaliland oo imigrasa intaan xogaga lahaa halkee laga soo bilaabay marka loo eego halka aynu joogno waa horkac weyn waxa uu noqonaya daraasad in lagu sameeyo wixii ay ahayd inaynu gaarnay miyaynu gaarnay mise waynu ka hooseynaayo wixii ay ahayd inaynu gaarno 2030 sano cid inala midi wixii ay xaqiijisay wax ka yar baynu gaarnay anu waxa leeyahay taas waxa u baahan tahay dood furan waxa u baahan tahay in si dhab ah oo diraasad ku salaysan wax la isaga weydiiyo 2030 sanadood xilli wax weyn la qabta weey haddaynu eegno wadamada qaar 2030 sanadood halkii kasoo qaadeen halkii joogeen iyo maanta halka ay joogaan oo aynu dhignay inagu halka aynu joogno ama Soomaaliland maanta taagan tahay waxa laga yaabaa inay Soomaaliland noqoto meel aan wax buuran la qabanin laakiin si guud marka loo eego inaga ugu yaro wax soo saarkii nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliland oo wax ku baranay marka wax waa la qabtay laakiin anigu hal meel weyn baan aad u dhaliilaya meeshan u dhaliilaya waxa weyn dhismaha hay'adaha dawliga ah ayaa aad daciif u ah waxa weyn ma jirto institution ama hay'ad dawladeed oo si karti leh oo hufnaan leh oo hufnaan leh ugu shaqeysa shaqadii loo igmaday ee ay u aasaasnayd si madax bannaan si karti leh si himila leh oo himila ku dhisan laakiin waxa laga yaabaa inay hay'adaha oo dhami isku duruuf yihiin duruuftooduna ay tahay inay statuskooga ama xaaladda iminka lagu jiro uun ay joogteeyaan oo aanay dhahaan halka ayn joogno uun yaynaan dhinac uga dhaqaaqin oo hoos u dhaafin laakiin wax la yiraahdo xawaara la jaraya ama himila muuqata tusaale ahaan Soomaaliland waxay leedahay aragtida ama himilada 2030
حتى الشعب الصومالي أنت ميكروفون قاطعنا دوي ديسان مانت أذكر أحنا منطقة الناس الصومالي هل كي يسعى طلبة كوني صدنك وحلاقة يا بينا أنا بقول كي بحلكو شيء هيكه سيا تحسنا لما أورن كرابة هيميلو بركي ساسو كلا نقطة هيميلو هيميلو دو واحد نقطة يسا واحد تكون بيوجي هاي وأميل الله صعد صومها وأنا صور لجار يلا حقيقة يوم مدد هل كلا وقفت صومها صور كاسقف كست مسكح سوين كتشرة هذي صور كاسقف كمسكح دي سلقوا وياي صور ركرا يوم حيا بيني ركرا أيك كتشرة يوم كبر حيا هذي لكن صور كاسقف كست وعدي هاي واحد نقطة يسا وحيا بيني صور كاسقودين لجار كمشغول نيوم نقف كونو كبير بيرو ولا لا ولا هل كيف أنت كوس عناه؟ هؤلاء شنو وين السوق يسه؟ لابد أكون يا صدق كينا وحبك ما هرين وحياة أبوها يري رأيك هلا؟ أنا سو مرت هذا ما كان سوور جود بقى سوور كاس إذا ضد كمسكح ولا لوج ليه؟ وحوي أن سك هتما هذا حق صار حق هوس كم تما تو سوور كمرك لعبور يا هوس تلاقي كهنا لكن مرك اللي ده دتشين يي ضد كلو شيء جيو ضد كهوجان كوسر رأيي آه يا أنت بدن كون عليا قف كوس الرأي ودن كاهو جامنية ما دخل كاع هي إنستيتيوشن كست عدة ما دخل كاع أي أتى عن هملاج اللوس مركا واحد الربع يدو أو مربع الحركة يلا هملاجي إن المرة البطة كل جوع عليا ولا وين نجها الكوس عني هالكاسين ولا بدك نيسو دنك جارينا يمكن تصارن سما لان إن حتى درت هملاج يدو حويا ودن دجن حصلون ديمقراطية دت كودو أي نول ونكسن كنو ليجيت وو استد منا دقرح بدن هذا يادو قرح بدن لكن ما الله صعدا تدكم موجيين قفل بدي جيس مكشرته ما أش قينا سا وتمام قارها تاب بوقته ورقت كستو الدولدو أي طابع عيسو دشيرة علامتي وطن كاو حلا طول دقي إن فيشن كوطن كا أما الرؤية ده هلك وطن كوس صعدا أي الله بربر دقي محا هلك الله وقو قري قف كستا مر كستين نيته كهيو إن ده كل فتو مركا ورا ودك جديسة ودك ودك جديسة وحين مر يعوضه مركا مركا لقيت جو واحد كلامه برأي ربط قف كقرية أو قعدت كحده أي الله بصوره سيلا هذا هل كي نص عنده هيلاون لا بد كوني صدق هل كسين حقت شيء نهاي لاون وحيات كي قام كرتك قابو وحيات وقاعد وده سماء مركا واحد بعند هاي فيشن مركا لسنين يو فيشن كا إن لو وصل أيه وحين معقولة لكن إني هجان عد كعدة ودك هاجا يسأل ليدرشيب كوا عدة إنستيتيوشن كهاجا يسأل ليدرشيب كوا ما هو جامين توا يعني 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 ممكن يسأل تاجنا هذا مركا طعم عالين تلا هلا دت كلنا عوض الرياضة هم يلو وداك لسمعي ما عالين تاوي فضان ساين سفود هر الله وقع لكن أنت عن تلا سمعين وح كستوا ونعسونا لو الرياضة يا وقت بربو قادنا يا دت كلا قد حتى إن سؤال شو قد ميسي حتى يعني أسود عدقنا إن ومضى الصوماليات إسرك الصوماليات ee ku firaqsan dalalka geeska Afrika. Ee dalalka geeska Afrika waayaha soo socda ma yihiin kuwa loo saadaalin karo inay horumar waara gaaraan. Inkastoo baraarusnaanta bulshada ka maqantayo ilaa haatan waxba is loogeyn, haddana ma yihiin kuwa loo saadaalin karo inay horumar waara gaaraan. Walaal horta waa su'aal muhiim ah. Ee xadiida waxaan leeyahay ee Soomaalidu ha ee meesha ay ku nooshahay qalaayo. Adi. Iyo dad ahaan ha إن سنة هاي سوما قفك سومالي جي ها سنو أفكروا أدي سنو أفر فرعوني هاي ها يسنو كرتيدا شخص جاه وكل الشيء ما وكبر بارو ويسجل لي هاي تذكر سومالي تذكر قوم مستقبل كبير في عارف قبل كان كنا أي رنتي أنا جاي لما قطعن رنتي مركن دراسة دان دكتور الكسميني أنا مش هاد بيجي دان ديارني وحن كنت دياري اسمح كل كقبل كان جيس كافريكا وحقيقي صعب حضي مركن دراسة دا سميني قفك سوما هدي قبل كان يصفر مو أو دقالة وداو قبل كنت شو قا من دت كنا يسوس صعدان علاقة يبى ده عبدنا يسوس صعته دت كنا يوضع نوران كنا وديدك كران قف كوقف فرصة ونحسن لقف سومالي من قرية صوب تنتاول لينو حوي قف كسومالي وقف جناح سو تاجن وقف إنه يسوي سوادو كبر باري ويسوي تاجن وهل كشعور واحد قار أو قرن كود وضع لكن قف كنا ويه قف قرن كود واحد كده بس وجيء وحس لي بربك سومالي ده متضرر ملا واحد كده حلا إنه قف والبسيدي سو كرتي شخص يوجش ما كان واحد لا يتذكر سو ماله ده هل شيء ما كده ماله هل كان شيء هداه هلا واحد نقول كران ضد مونات كا قبل كان جيس كافريكا وانا مو قطعيو ماشي قف كسو ماله جا هي ملدي سي لا أقلادي إنه كل يارا ما يسوي سو بندقه واحد كم قطعت نيروبي سو ماله ده كنا ولا كله شرفنا ويكون نولجي تقالوا ونحسننا ويكون سمستين تذكر كلنا على وطن كنا مونت أيهم تقول نقطة إيه كان كسر مفصول أنت أن مري قبل هذا يعني سمين أيهم تي دراسة سيدا يقولوا ليهن سيدا لاقة تحجلين أيام لاقة احترام يمشي يكونوا ليهن هذه لهلا
qofka Soomaaliga uu helo dawlad dantiisa ka shaqeysa oo noloshiisa aragtida himila u sameysa oo ku hagta oo inta uu haysto institutionalize kareysa ama u dawladeysa wax isla qofka Soomaaliga wuxuu noqonayaa qofka ugu nasiibka wanaagsan ee geeska Afrika ku nool sababta inooga dhigaysana wax weeyaan meesha aanu ku noolahay ya wuxuu muddo dheer aanu sabool ku ahayn inagu haddana halka ku nool meesha aanu ku noolahay iyo firfircoonida dadkeena labada cidii adibir hore cid kale isla heli lahayd dheeman bay noqon lahaayeen laakiin inagaba nafatu leet bay dhahan moqti maantaba ninkii sakaarada hore dhaaftay wuxuu leeyahay tadambaba waxaan oran lahaa dadka Soomaalida haday in badan ku soo noolaayeen sabool haday in dhexe oo imika dhowr iyo 30 sanadood ay dagaal iyo burbur iyo niyad jab iyo hanjab ay ku soo jireen haddii maanta inta cagaha isku taagan ay dib u falistaan waxyaabaha yar yar intay iska baarkin gareeyaan ay dhistaan dawlad dantooda ka shaqeysa iyo dawladda danahooda ka shaqeeya iyo nolol ay wadaagaan oo nolosha gari kelida laga baxo oo waxa isla qofka Soomaaliga wuxuu noqon karaa qof muunada qof dhaqaale wanaagsan haysta qof dadka uu la nool yahayna sharaf ku dhexle waana mustaqbal aad u wanaagsan runtii aan isleeyahay imika tusaale ahaan hadda eegto dadka Soomaalida ee ganacsada magaalada South Sudan tuba ha Soomaalida ganacsiga ugu wanaagsan Soomaali baa ganacsiga ugu wacan Soomaali baa hadda eegto Kenya iyo Uganda ganacsiga ugu wanaagsan Soomaali baa waxa laga yaabaa qofka Soomaaliga markuu ka baxo xuduudiisa inuu qof nidaamka halka uu ugu tageyna raaxa firfircoon danihiisa maskaxdiisu aad u furfuran tahay inuu noqdo taas haddaynu gudaha waddankeena ku samaysano oo marka imika tusaalaan Hargeysa joogto oo sidaad u fikiraysaa markaad Kenya joogto haddii aad u fikirto oo dawladdaad inay noqoto dawlad adiga ku ilaalinaysa oo himilo ku sameynaysa oo karti leh oo institution leh aan wax leeyahay Soomaalida horumar aad wanaagsan ayay gaari kartaa mustaqbalka dhow laakiin shardi baa ku xiran oo shardigaas wax weeyaan dawlad ma noqon karnaa mise ma noqon karno maalinta inuu dawlad noqono oo dawladaheenu shaqeeyaan maalintaas ay horumarkeedu noo bilaabmay aad loo maasan tahay daawadayaal intaas waxaan ugu dhan xalqadeenan oo ka mid ah barnaamijka qalin iyo la kulanka quraaga doorkani sidaad barnaamijka ku soo daawateen waxaan ku faaqidaynay dhiganaha la magacbaxay yoolasha horumar waara oo uu u qalin qaatay qoraa Cabdiraxmaan Usmaan Gaas oo barnaamijkaygu marti ahaa waxa idiin daadihinayay alaabo barnaamijkii la socodsiiyey aniga oo Khadir Qowdhame waa duubistii Sayid iyo weliba farsamadii Cabdirsaaq idil ahaanti waxaan ku dhaafaynaa intaan ku kulmi doono barnaamijyada dambe ee maanaala aad wasatay.